kulankani maanta la igaga dhawaaqay guddidani ka shaqayn doonta ilaalinta qubuuraha kala duwan ee gobolka Togdheere isla markaasina ay soo qaban qaabisay dawladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheere duqa degmada Burco iyo waliba culimada kala duwan ee ka hawlgasha gudaha gobolkani Togdheere munaasibadani waa ahayd munaasibad casho sharafa ayaa intii ay socotay waxaa lagaga hadlay qodobo muhiim ah oo kor loogu qaadi lahaa isla markaasina lagaga shaqayn lahaa ilaalinta qubuuraha waxaana ugu horreyn munaasibaddaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraado oo isagu lahaa fakarka arrintani waxaanu si ballaaran ugu mahadnaqay culimadani iyo waliba mas-uuliyiinta gobolka ee munaasibadani ka soo qayb galay waxaanu baaq xooggan u diray bulshada gobolka Togdheere qaybaheeda kala duwan isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii deer loogu wareejin lahaa qubuuraha oo uu tilmaamay in qaybo ka mid ah bulshadu ay u isticmaalaan dhul ahaan isla markaasina ay ka dhigtaan meelo ay degaan xoog iyo awoodda ka maarmaysay ciidan iyo in wax kasta maanta haddii loo dhaqaaqo cawaaqib bay leedahay iyadii wax ka hor imanay hadhowtana waxaanu diyaar u nahay mid kaloo dee tii dowlad ahaaneed sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa hadal laga soo jeediyey culimada kala duwan ee gobolka Togdheere oo ugu horreeyay guddoomiyihii guddidii meesha lagaga dhawaaqay sheekh yuusuf cabdi cawad iyo culimo kale oo dhammaantood u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheere iyo kan degmada Burco waxaanay si gaara mahadnaq ballaaran dusha uga tuureen duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraado oo ay tilmaameen inuu yahay guddoomiyihii u horreeyay ku dhiirada arrintani sidoo kale waxa ay ka sheekeeyeen in ay waqtigii hore jiri jirtay inay culimadu u soo bandhigi jireen mas-uuliyiinta gobolka sidii wax looga qaban lahaa qubuuraha balse ay u suurageli weyday se maanta ay tahay markii ugu horreysay ee go'aan noocan oo kale ah ay ku dhawaaqaan maamulka degmada Burco gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadal laga soo jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheere Master Ubaxle oo si mug leh ugu mahadnaqay maamulka degmada iyo waliba culimada kala duwan ee gobolka Togdheere si kastaba haatee markana ayaa markii horeysay kulan noocan oo kale ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Burco iyo waliba culimada kala duwan ee degmada waa axmed hanad gurey.